عليكم ورحمة وبركاته وخيارته ذا قيمة يقدرين تمدنو كسو دوادا قرما قابانو كويغينو مغالا دا إشعا أو كميدا مغالو ينكا قديميغا البحنما دي صومالي دواي كابلا بانتاي لحدامات كي مغالا دا إشعا أو هيد غوب غناسي إسلامر كاسينا ريسا صدح دا ودن صوماليا جبوتي يتوبيا dadkuna isku dhaafsan jireen badeecadaha kala duwan haday tahay hargaha iyo sidoo kale milixda iyo ganacsiyo kala duwan ayaa waxay ahayd magaalo xadaaro soo martay hadaba waxaana magaaladan saameeyay isbeddeladii kala duwanaa iyo dawladihii kala dambeeyay ee Itoobiya soo maray 1960kii waxaa magaaladan ay shaca ka dhacay xasuuq wadareed aad u baahsan oo dhacay bishan August 13-keedii waxaana lagu xasuuqay dad aad u tiro badan oo maati iyo caruur badan hadaba magaaladan ay shaca ayaa ahayd magaalo lagu fuliyay xasuuq wadareed kala duwan waxaana ka wareysanay odayaashii xilligaasi noolaa xilligii xasuuqu dhacayay isla markaasina hadda da'doodu ay tahay ilaa iyo 80 jir bismillaahir rahmaanir rahiim horta anigu halka maan ku dhashay maxamed maxamuud baa la yiraahdaa halka maan ku dhashay maantana 18 jir baan ahay kulkaan soo wareegay dhulkii halkii baan ku soo noqday magaaladani waxay ahayd magaalada baayacmuusadka ciisahan dadka la yidhaaho reerka la yidhaahay xag hoosaa jira ama xag saraha galbeed iyo gubanba halka loogu soo doonanayay ahayd kzayl ka yimaada halkan imanayay xaggan kale ka yimaada halkan imanayay dad tijaar badan oo waxa ciisuhu uu maataqaanaa uu ku camal falo keenayaa jiray bad baa cadan tegayay waxay ka keenayaan dar iyo bariiski iyo baastad iyo waxaa la yidhaaho halkaaba laga keenayay halkana waxaa laga qaadayay hargaha iyo bunka iyo xoolo kale laga qaadiyo dharaanta ay u yartahay 400 aad isweydaaranaysa oday dhaqameedkan ku nool magaalada Ishaca Maxamed Muxumed isla markaasina kamida dadkii ilbaxnimada halkan oo kamida shamada feeradii wadi jiray tareenkii hore waa kan isagoo naga warbixinaya bismillaahir rahmaanir rahiim horta magacayga Maxamed Maxamuud baa la yiraa waxaan ahay dadkii ku dhashay magaalada Ishaca iraan kaga tago iskoolada iyo dukaanka halkan maan ku dhashay ahayd waxaa la dilay Ishaca bishii uut iyadoo sabab looga dhiganayay magaca soomaaliyeed bas wax kale oon lagu dilayay maayna jirin soomaalinima lagu dilayay waxaa loogu dilayna waqtigii ay soomaalidu gobonimada doonaysay ee SYHU ay jirtay qayb andeks bay ku lahaayeen halkan andeksigaasi may aqoon SYHU waxa la yidhaaho waxay odhanayeen soomaali ha noolaato biladay lahaayeen heesay ku qaadi jireen soomaaliya toos oo waxa la yidhaa halkan baa lagu qaadi jiray waxaa madax ka ahaa oday Cali Boobakar Nuugi jiray kolkaa waqtigii ay soomaalidu gobonimada heshay meeshii waa la baabiyey odaygii wuu baxsaday cadan buu tagay kolkii dabana uu soo noqday Jabuuti qaadi ka ahaa aqalkii halkii xaalintoodu ahayd dowladda Itoobiya si loo odhanin meeshan waxbay ahayd aqalkii way dumisay sibidhkii hoosana way goysay kolkaa meeshii aqal baa ka dhisnaa si aan loo odhan baiyay ka dhigtay dadka la laayay dadkeenu waxay arkaan un intii magaalada dhexdeeda lagu laayay aqalada ay garanayeen waa ugu yaraan 400 baa soo galaysa oo dad wato 400 way ka baxaysay dadkii oo dhan waa la wala laayay dadkii magaaladana waa la laayay kuwii kalena waa lagu talagay intii aan garanayna magaalada hebel iyo hebel inuu garanayna maa sheegnaaye
وددكم طبعا كل عقب كما يرين كونك هل كان لغوا بلابين دقال كان اي وحال لغا سوى بلابين تير دبال لغا سوى بلابين سب الله رب مالغو سوى قاري وحال لغو حي دوكا جوغا ديارنا ويقود سعوتي عاري هدى عرقتو الله هدى عرقتو بوم بيكو ديسي وحاكم دهيد قبضو الله شو الله سعرك تيدا عاري لك جوكتا لغو ردي ودعي واي وقنح وايو كل نمبو قولي بكي تنبه يو ماشا قولي جنو خو باباي ka ecu aad boogu lumay dowladda Itoobiyaana horeyna wayno miday ila imikana midadii wili naga maad wax way hayd islaas waqti yidhu ka talyaani uu qabsaday de uu ka baxay dalka saddex dalka buu baxay dalka saddex meelood baa u bananaay Kenya uu ka bixi karay uu ka bixi karay Suudaan uu ka bixi karay Djibouti meesha kaliya uu fududay uu qaatay uu door biday waxay ahayd Djibouti ragga qaaday tareen baa lagu qaaday tagii qaaday imika magaalada ugu ma garanayay maxaa tareenkii qaaday iyo kullu inaan haddaan doono waan helaynaa tareenkii nambarkii qaaday wixii qaaday kullu dadkeena qaaday oo Djibouti geeyay qolku soo noqday dadkeena bulayay qolka waxaan odhan karaa dowladan iyo dowladda Itoobiya ee hay'ad islaasa hadayay iyo tii dadku hadayayba waxay ahaayeen dowlad ay saasi gaar ah walaa Soomaaliya gaadalan uu ahayd sigaar si waliba ka sii gadi sameeyaysa u leeyahay ilaa imikana waxaan arkaynaa waxyaal in wada dowladda gobol Soomaaliyeed baa jira oo dowladda Soomaaliyeed baa jirta leeyahay waxaan arkaynaa hoosaasiin aw no hoosaasiin si dowladdii weynayda Itoobiya oo imika tagga golkaan dadkeenu ay isdiraan waxa uu hoosaa ligiseeyay waxa weeyaan ciidanka Itoobiya kolka ila imikana ma jeclo annaka un baytoo soomaalinimada iyo itoobiyaanimada innaka un baa jeclayna nalamad ogolaba marka maalinka xasuuqu dhacay kee joogtay sidee wax u dhaceen maxaa sawir ku haysa maalintii xasuuqu ay dilde bandu waxaan ku jiray school technique galkii noomada haaba ii sheego iga yidhi ilaan ninka soomaalku ku dhashay waxa uu xaqoonaaba yahay oo ii yaraa oo iga yidhi ay shacab wala baabi waa sidii qowaye telefoonka tagay dhulkii waa la wala baabiyay kolka wallahi tareen baa yimiday galabtii tareenka yimiday dadkii de waxay jabay iyo waxay dumar yaaxay iyo baabuurka fuulay iyo yaa la socday bal waan socdo lagaalka tagay waxaan la kulmay islaan aayadaya oo aabay walaalkii qabay oo la dilay odagii oo inaan yeelta gacanta haysata gabadhna islaan waysa gabadhii bay ii dhiibtay kolkaan soo qaaday oyday waa igu oyday baan tu aan ilmaadee lahayn oo igara joogtay iska dhiibo oo intii aan ka qaaday halkii baan xaafada igu tagay dibna umayma laga arkay kolkaa wixii soo jabay dadkii halkaaba yimaadeen xaggan oo sale way tageen oo inaa ay tahay sabeex laga lahaa dadkii calsabeey tagay iyo dad cad ooyaa laga lahaa dowladda Faransiiskuna way ogolay inaa la baabiyo oo way kula jirtay way ku ayidsanayd dad oo walaal gacan ku lahayn way ku ayidsanayd inaa la baabiyo haatee dad kale laayay dad yar ma ahayn sababtaan ku dhimanayna waxay ahayd Soomaalinimo maanta se anigu waxaa guuli ah oo aad anigu farxaa magacii Soomaalinimadii magaca Soomaaliyeedan ku dhimanayna oo maanta Soomaali baan ahay laleeyo la jecel yahay dowladda Itoobiya raadiyo Soomaali lagaga hadlayo waxaanay samaynaysaa taasi annaka guul weyn bay nootahay laakiin halkeedii weli ma gaadhin halkeedii ma gaadhin ee raggeegina ma hayno ilaahay raggeega noo keenaan lahayd ay suuqa suuqa dareenka loogu geystay magaalada maxaad akhbaar ka haysaa saaxilli baa la bilaabay saacaddii baa la bilaabay magaalada si loo gudoomiyay waxaa lagu dareenay dadka lagu laayay goobaha waxaa la yidhi horta dhaartii waxay ahayd daad jimcahan u malayn horta dhaartii jimcaddii baa la bilaabay waxaa laga yidhi magaalada aqaladiina gala dad shiftaha soo galay dhulkoo laynaynaay aqaladoodiiba dadka iska galeen shadii labaad baa lagu soo dhowdo aqaladii ay ku jireen baharaati lagu dhifto mid kasta waa lagu jiray kolka ciidan baa magaaladana ootay midna wuu dhex galay oo aqaladu ugu laynayo oo dadka ku laynay midna wuu gaadh bukaayay mugal waa lagu hota ani awowgay oo 120 jir ahaa yaa lagu diray aqalka imika aan galo
بابكر فرح بالولي دلي أقل كان كابا لقول دلي بالله ويكون دلي دم ما دلي ويقول وين رصاص اللي يكون دفتر ولوك تي تي قبتين بجديد من جبهة دكان أي دواء من زي لاين مقالة كلام حتى حشرة تبادية سوق لي بقول كا أو دت باوت دت كي وتر ودم ولا لاي قب مجهو ما مقب نولي مجهو دت كي لقولي إيه ما خي تمر لاي سبب نولا جس الجس القولي لقولا شع وحياي دت كاسي دت لقو أول أقل هل كايا هاي حقا هوسا دت كاسنا وين جبينه وين سكتينه نين كلي أكل تارو ملاين أنت كم وين بحصلين كم شاك بقول جري دت لقولي يوم مال تول هو كا للاي مجهو نين كتلاقة تشا لقو تقول لقو جري أي Janaza inu ta inkeyo, joye ola la ya.